marka hadii ay jirto haba yaraatay wax habagdirnimo ah dadka habagdirnimo maanta naadinaya sharax ay ku maqnaayeen marka xafoon in habagdirnimo la cadaal marimayso qorqor ka shaqeynayo la cadaal soo marimayo maxaa dhaca habagdirnimo markaas waxba kama jirilmiya marka sharay markaad xaaf ay caayo qof kastoo reexay isla markuu caayo ay sacadka u saarayaan loof iyo laik u saarayaan soo habargirnimo ma jirin dimuqraadi sooma maantana soo kuwaaba ninkii xaaf xooga u eyaday kursiga sacad soo dhaweynaya xoolaha u qalaya waxa weye wax kasta oo sharci darra wax kasta oo sharci darro wax kasta oo sharci darro ah waa sharci darro wax kasta oo sharcina waa sharci dhaxal baa la doonayaa inaa ubadkaa uga tagto dhaxalkaas wax kale ma aha galmudug waa galmudug baa la yidhi dastuur baa loo sameeyey xilli doorashaa loo sameeyey hannaanka doorashada oo dimuqraadiga loo sameeyey xildhibaanaa loo soo doornaa ha la yidhi intaas buu qorqoro ku kalsoonaa waay cabdidheeraa jooga cabdiraxmaan odowaa joogay brofesor sabriyaa joogay kamaal daahiraa joogay saasaa lasu sharaxay wuxuu la tartami mayee keligayaa madaxweynaha oo maxaa ku taha madaxweyne wuxuu ihi anig farmaajo ay taageersan iyo xasa calqayr hay ciidan bay iisoo daadgurayeen hay magaalada xoog baan ku qabsanayaa hooyool dhaca dam bam dam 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 magaaladi xoog baan ku uhuri madaxweyne wuxuu ihi farmaajaan anig dowladdan taageersana farmaajo ay la socdo marka waxaa arkay dad habar gidida oo leh qorqor aryaha ka hadlin qorqor waa taagasan oo maxaa ku taagsantihin aryaha waa nin habar gidira aryaha horumar uu sameeyey horumarka uu qorqor sameeyey habar gidida xaggee dhigay maxay tahay ma in laysku sawiro qof aa horumar u taqaanin rag xil raadisa oo xildhibaan raadisa intay meel isku tagaan ay soo sawiraan miyaa horumar u taqaanin ahma calfaqiyo facebookka ay tami jiro wax kale waxqabada lahayn iyo saabiro maalqabeen oo weligii aan albiyood u qoyn dadkiisa ku soo fashilma siyaasadda federaalka inuu wasiir ka dhigay miyaa u taqaanay habargiraadin waxa weeye qadka telefoonkan siinayaa janiska lakin waxa weeye qorqoorna waa taageersana farmaajana ma taageersani oo qorqoor sharci daraa ku taageersana farmaajana sharci daraa u soo horjeedaa dadku idinkama caaqli yara cidda habargidira waxaan leeyahay sheekadaas gadaal uga baxa ka baandheeya haye afay afay horta anigu waxaan qabaa qorqoor madaxweyne sida uu ku noqday anigu muuse mareeb aan joogay wax halaala waxa doorasho iyo wax nidaama iyo wax sistema kama dhicin way farmaajo iyo qorqoor haddaad fiiriso wax badan isaga egyihiin way wax badan iskaga egyihiin oo madaxtooyada laga faray oo qorqoor ku dhaqmo waxaa ka mid ah qabiil kasta inuu u magacaabo nin caruura oo waxba u gelin oo macno lahayn oo dadkii iyo taariikhdii iyo historigii dalka ka soo maray meeshaan mansabkii iyo magacii ay lahayd ortore nin yaqaano oo saakii lagu magacaabay ma jiro waxaa laba ah in rag siyaasiyiina oo federaalka ka tegay oo ku fashilmay oo labadii sana waxqabu waayo oo iska dhaaf dadii deegaan inay wax u qabtaan ayaga dismisyadoodii u furnaay dowladda xafishi ka xirmay waydana ka raadinayo inay mansab ka helaan iyo magac iyo lacag ka helaan dekeddaas hobiya inay gataan imaaraadna ka gataa rag wax ka raadinayo horta hore ragga wasiirada laga dhigo abargidir looga dhigo horta qiimaha siiday waya waxaa laba ah meeshii uu tagaaba qorqoor tuuladii uu tagaa uu booqdaa wasiirkii arrimaha gudaha ee la socday qabiilka u tagaa waa aflagaadiya u tegay waa aflagaadiyey oo faraxa dushaa isku haystaani saalka ayuu tegay wuxuu dhigay waa ogna hogyuu tegay iyadoon asagoon hobiya gaarin oo dadkii odayaashii dhaqanka iyo deegaankii wareysan waa kii guddi magacaabay gola deegaan samaynayo waxaan leeyahay ninka qorqoor la yidhaahdo wax sistama iyo wax nidaam lama imaan degmadii hobyo odayaal inta u yeeray sacadka inuu isku dira damcay uu yidhi sacad oo hal musharax ii keena oo aan idii magacaabo laisku laabta qabaaladii sacad laisku magacaabana wiil oo watay aa loo dhibaan yidhi warbal ninkaas soo magacaabo
oo dhammaanteen aan qoorqoor iyo farmaajo iyo xasa alqeyre anagoo sacbino ama aan noqono dad goobanimo doon oo taariikhda lagu yaqiino huwan oo wixii sharciyana ogol wixii sharci daraa iyo damdamna aan yeelayn aan noqono dadkeenu waxay ugu fikirayaan ninkan waa ku ureere ee ku raac waxa uu dadku layhaaya iyo yaa maanta baneeyay in ciidan farmaajo iyo soo dileen Fahad Yaasiin iyo Qeyre ay dhuusan mareeb ku dagaalamaan dadka laayeen lix qof oo shacab ay dileen canshuurtooda ku dul dagaalamaan yaa baneeyay sharciga duu yaalla war anigu waxa uu igu dhaqaayo galmudug igu dhaqay in federaalka laygu dhaqa maxaa ku diida ha inaan cabdiraxmaan odowa mujeeda galmudug waa mudug iyo galgaduud galgaduud waxay haysataa guddoomiyihii baarlamaanka aan iyo ku-xigeenadiisii aan lagu haysan waxay haysataa caasimadii waxay haysataa 67 xildhibaan waxay haysataa hadii ilaahay ku rooyay xantidowrihii galmudug waxay haysataa maxkamadii waxay haysataa xaruntii baarlamaanka cadaada ah aniga mudugaan ahay waxaan lahay madaxweyne haddii cabdiraxmaan nabe mudugga haduu ila tartamayo oo la tartamayo nabanti cabdidheere iyo nabakare mudugga la tartamayo welcome alla haduu madaxweyne noqdo mudug madaxweyneed waa jirta maqaamkii mudug aawo galmudug muka jirta galmudug cadaalada miyaa jirta maqaamkii mudug waan jirin maya adigu hadda cala haddood waxaan saarnaa xoogga xoog waxaan saarnaa farmaajaan taageersa farmaajaan naciba mucaaradsanahay qoorqoorna waa taageersana ragga dhahaya ee mucaaradna sheeganayo ayaan u dul xulayoon dhahay war isma qabatee kala qaasaadaas qabamayse macnaha farmaajo ninkaanu soo dirsaday farmaajo haddii uu sharci darro doono soo qoorqoor sameye uu samayn karaa dad ka mana hadliga sababtoo ada ogolaad sharci darro waxaa ninkaan lafta garanayaan dadkii dul saaray galmudugna ninaan dul saaray inaan aniga ummadda dul saaso kalaan ku noqona waana la ogolaana laba maalmood hala qeelqeeli waana la ogolaana u kuwi igu jir qadka cali haye cali haye daaratara waxaa nasiib daraa maanta nin gacan ku dhiigla oo mujrima in marta horta galmudug madaxweyne loga dhiga waa nasiib darro waa ninkii ugu aqoonta daray markii xagga aqoonta la yidhaa waa ninka ugu arxanka dara markay arxan darada la yidhaha xagga dilka iyo dhibaateynta ummadda waa nin aan yacni xishoonin ninka la yidhaha ahayd qorqor lambar kow daa'ir ninkii waxaa waaye maanta saleebaan iyo ceer inta saleebaanna huweeyey qoryo u dhiibay ceerna hubka ka qaaday yidhi halalaay faar rablo kaalay laay xeed gabarro kace markii gabarro kacey iska dhiciyeen faar rablina uu yuriyaa saleebaan oo iskuu tagay gabarro kace maanta horta dhibaatada jirta waa intaa daa'ir uu nimankii difaacayay shalay eencoa dhuusa mareeb afar iyo tobanka sano difaaca ugu jiray duusa mareeb waxaa lagu dilay xaaad maata xaaad dhulkii dhulkooda lagu dilay waxaa loo dilay waxaa tahay maxaad xaaad taleebaan dhulka ay ballaarsanayaan maxaad u yimaadeen madaxweyne ee qoorqoor ninki la leeyahy oo hadda madaxweynaha galmudug ka ah ee xoogga ku qabsaday daa'iro waa u quuri waayey
labaatan wiil oo ku dhimatay labada dhinaca waa u qurway oo Allah u naxariis ragii daayro waa ninkii intu soo hubay beel la hubi ka qaaday maanta galmudug ninkaas cadaalad muusan nayn kara dadku muusan meen kara dadku ma hagaaji kara dadku ma caawin kara waa maya ninkii ila qorqor waa nin gacan ku dhigla jalana uu gacan ku dhiglo ha maanta waa tii daayro maanta heed inuu hub ka dhigay sacad ka dhigay ceer salaabaan u daayo dadkana ku yiraha laaya taas wax shaqeynay ma aha waa in laga hor imaada ninkii ila qorqor ninkii ila arinkala kugu dara arinta kala kugu dara waxay tahay meeshii dagaalku ka dhacay oo lagu dirinay oo shalay lagu dirinay waxa lagu dirinay baraag oo qoday Soomaa ha baraagtii la qoday in la yiraahdo salaabaan qotay salaam iyo wada ay la hayaan baraagta aan lagu dirinay naga wada in shalay lagu siiyo u dhintay odayaal salaabaan oo la heli karo madaxweynuhu intay yimaado inuu asaga baraagtii lagu dirinay duugo iyo in mas'uul min ayra uu duugo soo saaxabadu fii socone mas-uula inta tegay baraagtii duugay salaabaanna waa qoteen sababta aqal salaabaan iyo cilmi salaabaan iyo waxgal salaabaan inta la soo wada iyadoo la wada joogo maamulka baraagta duuga waxaa loo diidoo la yidhi soo in colaadu sii socoto salaabaan beri dhili maya nin cayraa naga duuga baraagta awalna cayraa noo diidaray baraagtan horta meesha ku taal waa xanan buuri waa duleedkii xoohay ee dhuusamareeb dhulkana waa dhul ceer waa dhul deegaan a dad ceer degan yihiin weligood deganaga ilaahayna ku abuuray marka day salaabaan hadduunta soo hub soo arursaday rabo inuu ceer ku laayo xoohay ninkii lyidha xayad qorqor wuxuu yidhi hala laayo hubkii gaaridiisoo la yaqaano cadabiliyaashiisoo la yaqaano laba gaari yuur waa kuwaasaa salaabaan oo xayad maanta ceer waa inaad dhuusamareeb iskugu tagnaa sababtu waxay tahay ninka xayad uu ka wado qorqor inuu ku duulayo ninka ceer waxay tahay inuu dhuusamareeb hortor baasha fadqalal ka sameeyo si uu u yidhaa meeshaan nabadgelyo kama jirto waxaan u guurayaa xayad cadaado daayar teeda labaad salaabaan inuu isku qaato xayad xeradii koy labaatanaad waa la burburiyey oo dhuusamareeb waa laga soo qaxiyey waxaa la yidhi cadaad hala geeyo lambar kow waxaa la yidhi xayad lambar labo barlabaankii waxaa la yidhi hala geeyo xayad cadaado lambar saddex madaxweynihii waxa haysta salaabaan hadday iimaan darradaas iyo irsaaqadaas oo laleeyahay hala boobo oo ciddii kale habergeda alla ogoleen oo soomaalidii kale deegaanka alla ogoleen daheerood waxay caadi u tahay ee dhaqan u tahay waa qorqor waa nin hadda wuxuu isleeyahay waa ogyahay dhuusamareeb hadduu joogo oo farmaajo dhaco inuu asna tega waa ogyahay laakiin hadda wuxuu qaban qaabsanaa wuxuu rabaa inuu u guuro nashliyaxayad cadaalo ninkaas hadda cadaalo ku sugana ninkaasaa leena habergeer wax tara habergeer wax samey wallaahi bilah talas waxba samey ninkaas waa mujrim aan xishoon ninkaaorta daalinimada ugu weyne cidda habergeer aan kala yaa mataqaanaa waa qiir jabaan war axmed ducaale geelle xaabsow ina habergeer ma ahayn shalayaa wadada u diidoo ka xirtay daaro ninkii hadda raba inuu kala qaado daaro xerada kuwii labaatanaad ninkilia qorqor xeed dhuusamareeb xerada kagama dhigay weligeeday ahayd waa ka qaaday wuxuu xerad kuwii labaatan waa la burburiyey waad maqashaa malina ciidamad waxaa la geeyey cadaado okay baarlamaankii la qaaday waxaa la geynaya xayad cadaado ninkilia qorqor wuxuu u socdaa waxay tahay keliya oo xanun buur lagu dira waxa waay dhuusamareeb amni ma ahan waxaa rabaa inay cadaado ku shaqeeyo daaro ninkan caqligiisu waa intaas waa nin qabyaaladu halkaasi biyo dhigatay oo lafa dhigatay ciddii habergidir ee ku taamaysa ee leedahay qorqor wuxuu mideena habergidir wallahi inuusan la mideen ninka hadda maanta ceer ku duulaya inuu kasoo qaxay ed dhuusamareeb hal caasimada halaga qaada leeyahay de ninkaas ma dad buu waxay ahayd daaro mideena ama sidadoo kale qaada ilaahay kugu dhaariyey de ummadda ha ogaato hal fikir oo qorqor hal qol qorqora horta hal fikir aan kaa fahansiina horta qorqor aqalka sare ninka ku fadhiyo waa nin maxaa cabdiya oo farax laba wasaaradoodoo magacaabay oo salaabaan u magacaabay abtigiisu iskugu daray rumaysiga khayraadka badda sabir nurusi taliyaha gobolka banaadir ee booliska waa nin faraxa muuse la taliyaha arrimaha samafalka ee unka u magacaabay nin saleebaana remusa ina kamaal daahir guutale wey waa ree guulad gacmey magacaabay waxay kaloo degmada cadaado farax malakin abdashame waxa u magacaabay wasiirka bay-ada ma bay-a galmudug ka jirto oo aan ba-ya ta ahayn
aan baa iyo taamin lahayn waxa kale degmada cadaado ninka ugu wada wiilo abtigiis dhalay oo guri gaaday yar la yiraahdo oo ilmo abtiil ma ee dalaxmaya ay yihiin oo dashamo orada oo ugaasiya oo halkaas taagan yiri waxba sii maayo wiilkan abtigii guri gaaday yar aan meeshan gudoomiye uga dhiga waxaa laba ah ninka aamin waayey abtidoonyare oo xildhibaanadii afartii xubnood oo sareebaan oo federaalka abtidoonyara kala soo abtidoonyare ninka uu wado ma aamini karo wiil abtigii wiiloo abti u yahay walaashiis dhashay ninka ka keensada roma xildhibaanka ku aamini waayey ninka xildhibaanka gaabane cabdigaabkan cabdigaab ninka aamini waayey abtidoonyare kuma aamini kara ninkaa wadid ma aaminaye wiilo abtiyo cilo qoorqoor dhashay ka keensaday halkaas horta qof bil-aadana ma aamina cadaaladda qoorqoor laga sugaayo habardir kusuga iyo midnimada habardir kusuga horta kaleebaan hadli bay oo farax iyo dashame ha uusimo cadaaladda ha uusimo waxaa arrinka labaad oo taagan ah in maanta ay qoorqoor uu afcad ku yiri beel beelaha ka mida sacad intuu la shiray yiri kulana shiray xero naga hadlay uu ku yiri waa mahadsantihiin inika waa idin qadiyo waxna idinma siin laakiin miidiya igama cayn beel miidiya iga caysay ayaa aniga rabtay inaan hobyo u magacaabo oo sacad horta ninka aqligiisa in sacad midaysan yahay midda kale gabay waxaa jiray oo maxaa cabdikaariya uu qaado yihaahdo geed ku baxo miruhu kala nooc yihiin guntay ka midaysay ninka fahmi waayey sacad inuu gunta ka midaysay oo warbixintii maya dee qaladka dhacay ma taqaana afay qaladka dhacaan kuu sheegayaa qoorqoor intuu gaalkacin fadhiistay ayuu wuxuu yihi aaway odayaasha farale ii imaaday dhalinyaradoodii aaway ee reehlowl ii imaada ree ayaa la caawa ii imaada cabdalla caawa qaacinnimada halkaasoo kasoo bilaabay sacad baa loo yaqiinay sacad sacad bay ahayeen saleebaan saleebaannimay ula kulmeen qoorqoore maxaa keenaya inay sacad jufujufo u tagaan halkaasoo kasoo bilaabay wuxuu u sheegaya marka ree cabdina ree cabdi wuxuu u sheegaa saa u dhahayana qiyaalahaasi ka mid tahay midda kale ninkaan dulqaad male qof hadduu kelmad ka sheego caawa dhow waa gubanayaa hadday qof isqabtaan daahir shidano xaafe isqabteen u dilay xaafe oo iga raacay yuu u dilay hadday qof isqabtaan maantana saleebaan wuxuu wax walba uga ogolaya maaha naxariis wuxuu ogyahay saleebaan inay ninkaan yaqaanaan dabeecaysa yaqaanaan aysan aaminin hubkina ay diiday inay ku wareejiyaan annaga hortale ninka la yihaha qoorqoor horta cadaalad qoorqoor anuga inaan kuu dhameeyaan umoigu jir halmar qadka halmar igu jir ay kusoo waxaa kaloo arrinka kaloo taagan waxay tahay in annaga cadaaladda waxaa la yimi cadaaladdu waa inaad gurigaada ka bilowda hadday cadaalad rabtid inaad ka shaqayso waa inaad gurigaada ka bilowda haddaad ilmahaada u cadaalad fali weysid oo u garsoor fali weysid ma soomaaliba cadaalad u fali karta mar haddaa annagu dulmi ogolaanay in galmudugna dulmi ku joogo maxaa diidaa in federaalkana lagu joogo oo nin kale dulmi ku waxa anaga duruusta dadka maya waxaa weeye meeshaan fiiri maanta fiiri waxa laayahay hal oday dhaqameed oo fiiri dadka hunguri halkaas oo dhinteen hal oda dhaqameed soo istaago cayr oo yidhaahdo warsiya aniga ciidan xamarkiimid oo eelay ah ay ugu dagaalamayaan magaaladii dhuusamareeb oo caruurteedii haweenkeygii iyo waxgaradkii axbad loogu laynayaa ifti ugu dhammaanayaa sidee baa laisugu qabsan karaa kontrolka dhuusamareeb anaa cashuurta qaaday anaa cashuurta qaaday ciidan kala taabacsan ee xijaan iyo ifahad yaasiin oo nabasugud iyo la kala baxay haram cas boliis yiri gulnimada waxaa lagu leeyahay wa qoorqoor baa midnimuu ka shaqeeya midnima habargeed qoorqoor dantiisoo wataa wuxuu ogyahay sifada uu meeshan ku qabsaday ayuu ogyaho dadku sirayaah qoorqoorshadaasoo nama lahayn dekeddan waxaanoo dhisaayo xaafaduu meesha banneeyo dekeddaanaa dhisaayo ee nabadii noolaa wataa farmaajaa dhabarka iga taagan qayra iga taagan dowladda qadar baa dhisaysa waa maalmo gudahood soo kuma soo biishuban dekedda hanaloo dhiso aryaa dekedda lacag hala aruurso daairo waxa ninkaa uu sheegaya hortor wax xaqiiqa maahan waa wahuuhaa
نيك آمسن قرقرة ما أنت عيه دكت بس هاي أما نيك آمسن من نبه هبر قدروا كشط أنا قرقرة والله بلا تلا وري وما ري مال ميد واي وانين ما أنت ريوني موقف يعني حقيقة آمسن أورون يعني قلب يتنو شجع آمسن معها وقف يعني بين اسمه شجع دار نيك اللي راح عيه قرقرة ما أنت ما هنين ما أنت هبر قدروا كيني كرا روس مريب دائرة كوي توان كيسن الصوت عافي هل هبين لسكو مدر حبض لسكو مريد intu joog qorqorna ma qabeen xabad ka dhacday maanta oo arkayse sagaal qofood ka badan ku dhibaatay oo sabareeb oo shacab yaa dilay wuxuu qeelay oo la keenay goofur galbeed iyo waxa ay xoohay iyo mid kale oo ahayd caabud waqiimaad oo xis ku dirayeen xahayd ee control kiid oo sabareeb waxa ceeb u tahay oo fadhiixa u tahay wallahi bila tala reer dalka ceer waxa ceeb u tahay iyo wajigaba u tahay habar gidan waxa ceeb u tahay dadka deegaanka ee dhul sabareeb xaq u leh inay difaacaan daayro maanta nasiib darro waxa maanta inta cadawgii laga difaacay deegaanka maanta inay dhex joogan ayay dadkii laaynayaan daahir mideeda kala daahiro haddii la socoto tii galaba waxa jira ragii ka difaacay jira dhul samareeb iyo gurceel habeenkii la baxaa haddii baqashadii kala rag waxa jira oo ragii la yaqaan oo caanka ah ee xaniyataabadka ee jawaab ka diri jiray yani qadiyada lahaa ee qoriga qaadan jiray halala la baxaa habeenkii waxa lagu leeyahay habeenkii waa la waayinkii daahiro sheekada xamra ka jirta maajli ayuu samareeb iyo gurceel marka maanta damir xeer gudub amba damir ceer oo jiro maanta ma jiro odayaashii waa la laaluushay siyaasiyiintii waa aragta waa caada qaatiyaal oo qashin ah raggii meeshaan maamulayna waa ka carreen qadkii qadkii uu jiro hambalan jarmalkaas siin iyo qofiga soo wacay qadka jarmalka haye haye doodda waa la socotaa waa maqlaysaa haniga la iska garaacaya neew aan hor saddex oo qodoba meeshaan ka oraa magarad waa yahay midda koowaad horta waxa waaya daahirow galmudug ama qoorqoor waqti badanow macnaha lagu bixiyey oo macnaha sidii lagu dhistay waa ogeed sacad iyo dadkii dhammaay oo kasoo horjeeday waa taageereen iyadoo loo dulqaadaho laisleeyahay galmudug dhinaca u jeesato saas markay dhacday meel kasta niyo xabadaa ka bilaabata maanta ugu dambayday hadda dhuusamareeb xabadaa ka socota ma garat waaya anigaan kula hadlaya arsenaal haysata meeshaan kasoo jeeda ma garad waya xaga soo jeedaa waa luuqadayda fahana ma garad waa gacalo haya ceelbuur iyo galhari matqa ceelgarsi ceel qofle ha wallaahi aanta inaan ujeekahin ma garad waya marka daahirow saaxiibow soddon sano iyo ka badanaan saatan ahayn hal dhinaca ujeesanaanahay farmaajo biriyow dhaca afar bilood ah u hartay qoorqoorna waa nala joogaa hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahay asaga afarta sanena maamulaya niyow marka inaana eedayn oona kasoo horjeysan oon dhinac u jeysano oo dadkan macnaha deriska nala ah 900 kilomitr ma jeerteen degan yahay xalay waxaan fiirsanaya ninka hadlaaya kowda luuliyo oo gaalkacyo oo dhahaya aydabo iyo beergaal markaan joogo waxau yiri iyo iyo garowa waa ii siran yihiin oo yiri maxaa naga baahanaa muqdisho ragaa dhulkoodii saas u nabadaystay annagiina xabadaa dhuusamareeb dhexdeedii ka socota warniyow daahirow adugu inta youth league samaydo inaad dadka dhinac u jeedo ma samay weyday markaad qoorqoor iyo maalin walba ninkii meesha kasoo baxaa ka hor imaahayn waayahay su-aalaan ku weydiinaya waxaa tii farmaajo waa baxaya muxuu u baxayaa farmaajo ninkii uu keenayba qori uu ku qabsaday meeshu cabdiraxmaan odweyne inuu la tartamo waa diiday inuu mataqaan la tartamo waa diiday cabdidheere inuu la tartamo waa diiday sabriye kamaal daahir musharixiinta waa diiday xoog buu meesha ku qabsaday maantana waad u jeeddaaho waxqabadkiisu waa kaa ay raxweyn ku dagaalaysa boliis iyo sugud ay ku dagaalayso cashuurta anaa qaada dhuusamareebe waxqabadka iyo midnimada iyo horumarka ay iga sheekeynayso waaba makaasa maxaase farmaajo leeda waa baxayaa haddaaba qoorqoor oo gosha sharci darre inuu kuu noqdo madaxweynaha galmudug farmaajana heesagada sida afartiis maxaa ku diiday taas waxaan ku diidaa farmaajo horta sideeda bannaan waxaa la yidhi labadii biyo hoostood iska aragta ayaga isoog waaya farmaajo tooshaa wada saaran dhinacyo dhinac walbana waa looga imaaha ma garad saaxiib walaaki waxaan sharci sharci waay annagu maxaa rabnaa annagu meel yada nala dhiga inay cadaalad darro ku dhimanaa rabtaa oo aan midka nagu qabiilkaa u nacamlayno kaa nagu qabiilka ahayna aan diidno sharci darradiisa mise waxaa rabtaa si dalkan horumar u gaaro inaadhan warkire galmudug aawe dastuuraan qoranay dastuurkan ha lagu dhaqmo ninka diidaa naga mid maaha okay hal midku
ها ننك اللي يرهد حاف ايمي اصور روينا وواك استقفتو او قد ذاتك وصمايو او نظام ايه كالدبين كانو واحو يدوحي اللي قلتك مي مركو قال كعية كتك وقره ويتقى يبامبور وراع مركو وصمرين كتكنا ديارضو وراع مقرس يا ييري سو ملك ييري نيك حد دم دحوين النمال حد الشيقنا المدوب ايه قريو كوقبس سو قرقر ما نيك ييري انا نسو ويل سلابان انا هاي على سو ملك السعودية شسكم الرائن ان ما سو سلابان ما هاي واحد ييري على سو ملك حبر جيز الشرع عنجرين ايه عندهيني وريع حلنا في حاف وقضي وذيك السعد قوي ناوي أولاً حبر جيد رقوه ناوي هل نافع عندهين إيه قرقار وشرع دركو يمت حافظ شرع دركو يمت قرقار وشرع دركو يمت نهاية خاني كانا شرع دركو يمت هل نافع نهاية مين فهم سيكا تعدال داس نوعوي أوكي مركب بدا بكوي ديا مركب دايرو ها أرتني هو ما أر معناها صمارد وحيكو مهما هذا وحم وحفي وح معناها وحل وحم وحل عاري دامان مقرد ويا حتى قرقر انت وجوجي معناها دغالنا وادعين قبلنا وصومري دولكي سعد قنايو دو وصومري ايه وحو كلو صومري حتى مريحان ولا جوجا عابد واخواك على جوجي انت سوا ددالا فرماجنا اسك قدي مايو او مهمته او سفرماتي اسك قدي وحا واي رج معارض كايو دما لا سوده فقيا لا سوده ورني وتت دبا لما انيو بركنيو وان ادو حيش سك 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 قدومي تاسن كويستا فقيقة إيه واحد شغيسو إيه ماها صلاتك إيه صابرك واحد إيه شغيسو صابر واني مال قبيلة فقي واني صومري تاريخنا وسقودي صفير حل بانكو متل متقان قولها الشعب باش الساعد كيكا لسلابان كيكا لأير ما إيه شغيكرتا هل البيوت هل اسكول أما واحد إيه كقبتين ديان كودي ما إيه شغيكرتا أضبو حضو تقانا نين كرسي جيه لسايد هايو القرقور كاك دوو سي كرسي جيه markii xildhibaannimada xilliga la gaaro oo kugu soo celiyo raasanay miyaad jiga dhigaysaa habar gidir midowday okay ta ku saabsan qorqor qorqor duu saacad u maray haday habar reer maxamed ali haddii 2017 loo qalay asaga rigis la socday saacad ma dhihin sida cadaado na soomaali maayo salaam waan xumeeyay ma dhihin waa loo qalay waa la soo dhaweey sidii habar gidir ah leeyay ku dalxiis deegaankaaga ya saxo ma fahantay marka ma arigow iga dhameeyay xoolahan u qalay lacagtan ku qasay ashaa wax qabad noqday caawa ninkaan sharuux u dhahay qadar ay la socoto dawladda federaalka ay la socoto dekedda hobiya lagu dhisaa caawa dekedda lay dhisaay soo kuma soo aruurin ee sharuux u yiri maalo taasha ka dhuro sababta qadar ilaaha oo si qadar uu qaddu fulaad la intay ma su'aalo fulaad la ma yuhu wari waxa ay la soo hadlay xasan al qeyri farmaajo ay la soo hadlay xasan al qeyri farmaajo ayaa qadar ila soo hadlo qadara imaanaysu waxa ay sheegay go'aanka maatay shirwa oo kanto milyan laga raba degdeero elburh xirsaad oo 40 milyan keni karo degdeero magaalada ka yimi laga heesto ee shabka heesaa wiiri dekedda hobyo noo dhisa 40 milyan laga raba marka caawa horumarka ii sheegaysaa inay taabsan raba horumarka ii sheegaysaa meel arigiga in la cunaa ma inay fiqis ku sawiraana ima saa sabira oo siiru magacaawdo ii sheeg horumarka su'aalaha ku idiya daayro haye 2018 ama 2017 go'aanka ma gaar ahdu inta baxda gaalka iyo turkas ma tagta ha okay ma ha ku soo aragtay bal ii sheeg dadna xagga bankaas waa nidaamsantay dhankan galmudug meel nidaam lahaan ka jirto dadan isfahansanayn wadooyin burbursan bal adigu hadaan mashruuc keenay oo qodob keenay oo dadkii youth league ayo galmudug oo xataa kuwa yurub dooban inta isku duwda warnabay waa mashruuc samaysan aadan keenay daahiro wixii ibaadaraha mucaaradaydo saacadu hadda aniga waxaan soo arkay ku sheegaa aniga waxaan soo arkay aniga markaan tagay galmudug xaafa wuxuu ii magacaabay agaasimaha hay'adda dagaalka iyo sirdoonka galmudug uu ii magacaabay special friday qaf diyaarad qaasan qaatay meeshii aan tagay waa tii ay xaaf isku dhaceen macallin maxamuud iyo sheekh shaakh isku dhaceen habeenkii ciidan aan watay waxaan tagay mataqaana xaaf inaan ka soo kaxeeyo dhuusamareeba u baxay si fiican qorqor iyo saleeban iyo rigis waxay dhaheen ayoon kala harin oo saabir kamid yahay waxay dhaheen hadduu rabo xaaf inuu ayaa soo maro oo soo marsiiso waa inuu noo saxiixaa warqad uu sheegaa inay meeshan caasimadda baarlamaanka tahay
iyo inuu soo madaxweyne sii ahayn oo qorqor u tanaasulay. Okay, soo waxa aan soo arkay oo ku soo arkay halka sidaa way ninki sidaa shala aaminsanaa oo aaminsanaa magaalada waa magaalo saleeban oo saacadnin ah oo madaxweynaha ma dhexmari karo maanta dal xoolahay ugu qalay horumarka aad igu faanaysa is horumar u sameeyay maxay tahay. Okay, hal mid aan ku weydiiyaa. Hey. Horta niyo waa adduunka meel aan Singapore hayn oo la isku gubaysan ma jirto. Ma garad. Waaya. Qabiil walba adduunku waa ka jirtaa waxa oo la yiraahdo Bawa Shirin, baalkii ahay Puntland niman la yiraah Cali Saleemaal niyo ahay Yusuf Cabud Saleem. Waaya. Codkaaga maxaa ku dhaca? Waayahay ninka la yiraahdo Daahira haddii qoorqoor saas sameeyey galmudug saddex nimo saacadaha isku xigsatay waa ninka la yiraahdo ninkii ugu horreeyo keenay galmudug magaca bixiyey iyo ninka la yiraahdo Cabdikariin Guuleed iyo Xaaf nio intaasaa laydin duu qaatay galmudugna inta isku duudayna xataa dekeddaas aan kaga soo degno carigana ka noofsadnay waa noo sameyn weydeen marka saaxaabu hadda hadaba aan kuu sheego horta saddex madaxweyne maaha afar madaxweyne soo martay afarta waa saacaday ahaayeen maxamed warsame kimiko u ahaa axmed caalim buu ahaa cabdiqaydiid buu ahaa xaaf buu ahaa ya galmudug yaa iloobe cabdikariin baa iloobe shan waxbaan kuu sheegayaa haddaba horta magaca galmudug ninka sameeyey magaca ninka sameeyey anigu ahaa xoolaha galmudug dhisan xoolo sacad bay ahayn xoolo sareebaan xoolo ceeriya xoolo dibatoona ma ahayn boqol doolar baa allah ka dhigan uguma darsan war ilaahan ku dhaarta maalin walbaan ku faalaa hagaan waaye aan kalanaha horta adi horta dhegayso Yusuf Garaad Cumar oo BBC-da madax ka anta wacaya waxaan ku wari Cabdullaahi Jaamac Kobowin Allahu naxariistay xildhibaankii wareyso galmudug wax la dhisaynaa wuxuu igula taliyay website-kayga waaga cusub inaan ka daayo waxyaabo aan ku qorayo wuxuu waxaas waxba jufo maamul ay dhistay wax noqomaye ma jeerteena ka mastaysan jiir sacad oo isku lugoynina salaamana ximini xeebay dhisteen ayna waxay dhisteen wax laasan talaal Soomaali iyo ahlo sunna wal jamaaca dudubal waxay dhistay wax la dooxa laamiya dooxa la dhistay ha yey dhisteen ma fahamtay keegi anigu waa ka mid dhaliyay oo Puntland la fariistay Puntland ayaa la fariistay dastuurka galmudug waxaa qoray Barsoor Cumar Cadow baa qoray markii la soo yimid anigu markii la fiiriyay waxay calankan nin cayra calankan calanka hore la bedel nin cayraha calan cusub noo soo sameeyey habal jiyo ingiriiska degan okay soo ma fahamtay heesahayga anaa sameystay dastuurkayga aniga qortay xoolihii saacad islaanka istaa farqeeda la gacanta la geliyay lagu meel mariyay dowlad saas oo nidaamsan baan keenay maanta cidda saacad aheeda dowladda keentay ee ay ku qoreyd in madaxweynuhu dastuurka lagu qoray inuu ka imaanayo markasta mudug gudoomiyahan oo ka imaanayo galgaduud baarlamaanka yaa ay ku qoreyd maanta aniga wasiirka maaliyadda xitaa wasiirka maaliyadda ii quuri waayey qoorqoor xitaa soo qoro ku qabso u dhii waayey war waa cidda saacad ahayd federaalkuna kama hayso xil federaalkana xil kama hayso saacad kama hayaan wasiirna kuma lihin agaasimana kuma lihin oo waa nagala soo dagaaleen halkaana waxa uu yiri waxaad qaadanaysay saacad idinkoo ah dhegaysa adiga oon caasimad haysan oon madaxweyne haysan oon ku-xogeen haysan wuxuu wuri waxa qaadaysay wasiirka amniga iyo warfaafinta maxay micnaha ku dhisnaayeen weliba xoolahayga oo sii qale shalna magaalada cadaado ii diiday ninka kula hadlaa waa nin saacada waxay maraysaa waxa jo
مركو هلاي مركو هلاي أنا كان نحكي لأفي وارنتاي قرقر قرقر وحلو كان إنه صعد وسمده حوين يلا إنه سو سير في عن يلا حس على غير حوري إنت صعد هاد إلا رسمه جود إلا وسير إلا طريق إذا واقعي الفدرال واقع صار مده حوينه هقل مدو منه وحنقو قتاري يعني لا قرقر خبيان واقع قبصريا سد حس على صعد وأتكاري سد حد نل صعد نل لا صدر إنه صعد لضج عليه oo saad boqnaha gooyo miyad ilaahay maanta hadaan arigi u qalay miyad aad isi qabtaa yaa oo qayra hada koor waxa uu wariyay siyaasada oo habar gidir waa nin geed fuulay iyo nin ka tajaaya magaran waa yahay marka saaxabo anigu marka waxaan rabaa hal mid inaan ku ilaahdo magaran waa yahay iyo horta gal mudug adin ka keenay waa yahay حكي أو معناها ما عند هي أو معناها لغو أو ماش لغو جميل أو تذكر سكان هذيك يا هاي مكرا وواي هاي أنا جا شخصيا مكان كارلو والله بالله تلاه السلام عليكم وسيرة هون شري وسيرة هون شري وجر أنا أخو حجري يعني ندوب لها هلا يه حتى ما يستور كيسري نن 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 نبا مديه اللي يقول قرية إيه قرنة يقول جغتك هاي نك أنا ولا أنا هاي ما لو الفوحان كفار يقول مدوك يا عبد النظام سماي سني يا عبد هو تصور سني هذا نظام ما إيه نظام ما إيه نن نن إيل قبض داي نن شري نن نقصود نك شري على هذا إن المرئي دي داي ee qayray farmaajana ay soo direen oo yiri sac soo gumay oo dagan dhobiye ka qabso oo magaalada hobiye ka qabso oo hubka ka dhig la yiri ya waa ka saleeban ku dagaalaya qalan qalle hubka wax laga dhigay ma qashay oo ay ku dagaalaya qalan qalle hubka idinka idinka dhigay ma qashay hubka dhigay soo ma qashay salaamaan uu wareejiyay ma qashay la hub wareejiyay ha salaamaan id salaamaan oo hubka laga wareejiyay ma qashay salaamaan waa yaqaan ahmed qorqo waxaan ku sheegay galmudug meeshaas aniga wasiir baan ka ahay koorna waan joogay oo dadka galmudug wax ka soo dhisay ahay siyaasadeedan aad ugu dhoon daloosho galmudug waxay soo martay dhibaato aad u badan waxa dhacday naagtaada ii fur aan meersade sheekadaas aan ku dhacday galmudug madaxweynihii ka horreeyay axmed cali keelixeeb asagoo joogo oo aan galada qabarnay madaxweynaha hadda jooga axmed qorqor ninku wuxuu ahaa in dagaalka nagu abaabulay hotelkiisii aniga wasiir baa ahay wallaa habeena koobshaha ma cabinin waxaa kaaga sicayaa dhan galmudug meel nabdeed bay ahayd goob nabdeed bay ahayd maanta meel kastaa hubka ka dhacaya dalabta waxaa ka dhacay dhuuse mareeb ani intaasaan joogay weligay dashiika iyo shilkay qori ma arkin goob nabteeda ahayd maantana waa lagu kala cararay xaafadihii dadkii waxa weeye hubbaa laisla dhacay culus shalay waa ugeeda qalaaqal wixii ka dhacay oo soo noqnoqday sidii tarada noo laga wareejiyay xukuumaddeena horeeto nin qaali allah unaxariista oga faa'idaysta daahashadana aan nagaga dhintay ilaah unaxariista xitaa tacsi u qurwaay tacsixta u qurwaayeen asaga iyo kooxdiisa nindan oo wasiirka shaqada shaqaalaha ah horta horeeto galmudug safar uma baahno sawir uma baahno
لسو دوي قوته لسنو اي فيلمداس وما باهنو galmudug waxay u baahan tahay wax qabad waxa la rabaa xukuumadda inay fadhiisato caasimadda inay fadhiisato wasiirada inay fadhiistaan maxaan kabanay walaa wasiirada inay shiraan ayaan loo baahan yahay waxaan u maleysaa galmudug inay ku bilaabatay marka hore tiisay ku dhalatay gadan daari waa la soconaa inaysan waxay ahayd oo maanta sheeg-sheegi meen qofku soo ka dhalatay yahay laakiin hadda wadada ay ku socoto ninka daaya maqlaayo wax qabad waxqabad waxa la meesha kuma socoto aniga hadii la rabaa la dhawaa maxaa la qabtaa hadda ana hooshir waxa waxaas waxqabadkaas yaana ka xishoonine ma wax inay intay habeen isugu tageen sawirena waxqabada ma in intuu soo tagay afar waaqay budbud iyo soo maray iyo hobyo arigii saacad loo qalayaa waxqabada maxaa waxqabada waxqabad ma jiro hobyo waxaan kuu sheegayaa niman koobin siyaasadeed ahayd rag kuraas raadsanayay oo xildhibaano raba inay soo noqdaan iyo waxay ahayd iyo waxay ahayd kuraastii igu soo xawil hobyo igu soo xawil iyo ma aragtay xildhibaanka soo socdaan ahay ana way kan meesha waxay ahayd gabdhaha waxay dhigtaa markay aroosayaan waxa la dhaho baby shower marka xildhibaan shower ahay baby shower ama weyn shower waxa la dhaho dhigtaa marka arooska intaa la dhigan kool waa la sii xafladii la dhiganayay waay ma fadtaawas xaflad musharaxnimo to waxaan u sheegayaa shacabkayga ama dadkayga reer hobyood iyo isku fakan hobyo ana qoqorna dhisi maayo wixii la sheega la yabohana waa been hadda waxaa la ii sheegayay in laleeya lacago la aruurina islaamo guntida laga furaasho 500 soo dhiiba mar gabdhaasa oo gabdhaha reer galmudug waa gabdho jecel inay wax dhismadaan marka waxaan leeyahay dahafkiina haysta lacagiina haysta dekad qabiil ma dhisi karo dekad waxaa dhisi karo ganacsato waaweyn iyo iskutashi waa lagu dhisan karaa laakiin maahan in gabdho masaakiin qurbo jiraan iyo la dhoosashan kun keena sheerar keena marka taas forecast waxa uu bixiyo hobby forecast reeda uu bixiyay ma fahantay waa hobby forecast waayahay ninka adeer waxa uga jawaabtaa ninki shalay waad ogtaa saabir wiilashiisa cad ninka ciidankiisa gaarka ah ay jidka u galeen markay u socdeen xaaf ee habeenkii laayow ahaa wasii laba wasaaraha sudu saare qoorqoor ninka xaaf ka jooga waa cadaadu ahaa eeyo ninkaa madaxweyne noqoma karo daahiro wax yaan kuu sheego waxaan ka yaabay anaga markaa madaxweynaha oo cabdikariim xuseen guuleed ahaay beesha ani aan ka dhashay ku jira wasiir dowla waxaan noo ahaa wasiir ku-xigeen saadiq daahir mele oo sportiska ah xataa ma qabinin marka walaalkay qoorqoor waxaan la yaabay markuu wasiir ka dhigay wiilka aftigiis saadiq saabir nunuyaleeda saabir reer naples lan waa abuul walaalka aqaano waa nin fiican waa friida ma fahantay haddana kulumaysigii iyo dekadihii isugu dhiiba shatiga ikab waxaa la sheegaa qoolaha iiraan aniga arrimahaas ahla ugu gugale lahay haddaa lii sheegaa galmudug shatiyadeeda marka waxaa jirta brosreska brosijirka ka horreeya shatiyada galmudug in la gado bicaus safetyga ka horreeyo lisena waxaa safety waxaa laga qaataa inspection one oo amisobata maritia marka maya sheekadan ah naagtaada anaa kaa furtay aniga ana qaba anaana kugu dhaqaayo waan sasa daraal ku ahaane ee aan xisho darada ah habargidirnimadan aan hore u jirin ee hadda la sheegsheegayo maxay ta waxaa ku sheega madaxweyneena axmed cabdikaari cadaaladu saleebaan u samayn waayo sacan uma samaynaa cayrn uma samaynaa dubnoon uma samaynaayo because maanta asagoo farax ah inay wasiir qaatay ahayd wasiir kuxigeen uu qaatay ahayd laba wasaaradood oo isku saaraa suufada cinti kale maxaa la dhaha dashamo iyo kuwa kale maxaa la dhaha kasoo lixda kale faarax dashamo wey dashame farax wey dashamihiyow wuxuu sii wasiirka bay-ada kii farxay abtigiis ahaan wuxuu siiyey laba wasaaradood asagoo weliba ah taliyaha boliiska gobolkana waa farax ee kamaal daahirna wuxuu yihi xiriirka qaramada midoobay iyo dowladda federaalka qaabilsan tahay waxaa ii qabataa ishe dhinaca galmudug u qaabilsan international communityga iyo journalistka waa lish officer waa in adeerkiis qabiilada kale maxay qabanayaan hadda waxaa lii sheegay cadaadada councilkeeda waxa u baabaay nin guray la dhahayo reer
هو فارح ربلي يو يروح قاسكن حدا والله إنه سقف وصل نقولين ريح زي أدي عودتي حتى ما يا سليمان أرسل قبيلك سليمان حتى ريم وصل له فرح له ريم ورسم له ميل في عم بيكيس تاعين قرقره ولدري سقف وجيينه جب جب هنا لسه قلني كروه هو أكون قانعي مدك هني كان سليمان أنا مصوم حي متقنا بين بوشي رجعنا عصره فرح قدر ريم وصل بناي وديميك هو القاتي لعي كان بين بوكو قري حوله أم علين أي أحد ما تحس كل جرو لكن دم دمت على سعد حقوايا فيني سعد وحقوايا سعد ما أنتوا حققت عفرنا نحققت يبى شلوق عمر شده إيوه حققت إلى على الجل إلى على الجل إيه أضلي مع ده إيش شيء عبد الناس الجامعة ست حققت ها فهمتي سعد وإدل إيه عبد قديد وملال عبد الله حتى مع ملال وأبتي غير الله سيء way marka waxa ku sheegaya marka ay saacad dhan buu ku soo aruuray wiilala waxna qorin waxna akhrin roor feer daayno behind the scene ya waxa sabayay ka dambeeyo marka mike ka dambeeyo naskada ka dambeeyo digniction buulay way oo waxa u fadhiyo meesha ima khalsa way ninka qor ah dowladda federaalka farmaajo iyo wallaahi waa ku qasaaray saana ku qasaaray ugu qasaareen ima khale way لكن adigu adu على xal ayaa keensaday adigu fiqiga wuxuu wiiri waxaan taagan waxaan mucaaradan ahay waxaan mucaarsanahay dhigeli yahay farmaajo qorqorna waa taageesana had siiqa hadlo wuxuu wiiri hadu ku darsado waa lagu dagaalama magaalada qorqor wixii sharci darro way qorqorna waa taageesana leeyeen marka hada anaga iska dhaafna qabyaalada maxaa naga baaya farmaajo hadu sharci darro sameeyo waa sharci darro hadu qorqor sharci darro sameeyo waa sharci darro hadda iska dhaafno anaga waxaan rabnaa daahiro waxaan rabaa qorqor sidoo kale waxa ku fuulaan meeshan joogay farum dhamaato edward joogay qorqor cidna taftanto malahan inda baanada gurigiisa wallahi waxaan aqaanaa wiil abtigiisna way oo inta ay milaan ka keen aan qaadna oo xilmaan ka dhigtay ma maqlaysa dadka saas u salatay gelisanaaye saacadna wuxuu ka soo dhigtay kuwa bixisha loo qoday ku kaansaday anaa joogay maya maxay taa laga ficil ficil aanta saacad hayso oo ninki shalay aanta saacad hayso waxay tahay saacad yahay gaaminaayo saacad waxa uu gaaminaayo oo wax laga dhigaysa ragga shalay abdikriin diiday abdul ay diiday xaaf diiday dadka diiday aa wax laga dhigaysa waya adan aan siina marka adeer haye gal adeer kaleeso waya ni oo horta sideeda banaanin waxa u dhiibtaa qaalo eedeeyo ma garad waayay ninka gabaaburka ariga xeelburka soo qaada iyo midka duusa mareebi la balad weyna ka qaada meesha lagu canshuuro aada waa taqaana waayay adaadu iyo duusa mareeb iyo dhulka galmudug degoo dhan meel saakay canshuur laga qaadaa ma jirto ma garad waa laga qaadaa 600 u qaadaa cala baawuri waa waas waa weyn maana degaysan iyo waa qorax soo galay hay ugu sheekay waxaan anaa indhaha ugu soo arkay 350 tan ay qaadi jireen ragga hore ana ku shara ashurta inta aad dhamma 1.7 million inaan faylka ka fiiriyo weyn ma fahantay adeer waxaas yaa lagu sheekeynay meel aan ashur loo qaadin malee ashurta dadku deegaanka waa isku difaaci jireen oo rasaasi ku gaad jireen hadda deegaanka kuma laabato jeebka qorqori gashaaho niman reer umar oo reer muusa ha iska arusada lacagto xamara is company loo qaadi shaqad leedo ha niyo horta daahir
إنه سعد سليمان عايز سرور تزبل عرته وحبنا وترميس ويا مهم جدا إنه هو يا إلى من وجهه سنو صدق سنان ضدك كذا بيني ده غير ما بسعره هانا هاي قرش كير واهي سنا بلا يك أنا عند ويا مهم جدا مرك وهو يا نيهو سيد إذا بنام بسعد أيهو نموح للعنون الكراء يقانا بهاشا نرد يجيري واي ويسوه ويشيه بهاشي وارقا غيرين شروع عبد قيدي ننك اللي يراه له إيك هذا يعني عبد قيدي يقومي يا عبد قيدي شروع قومي يا لان وحيانك وهل سؤالك هو الدينية موحا إلي هذا هاي ما يصعده موحالة لهذا كما يروح كومية موحالة لصعده ننك شرعي أدي ذا حاف عذاده ننك ومدحوينة كأهان واي حاف ريحة سليبان قولك عرض سيدي مدى عيه دمييي قم كدنكي مدى فعلا كوكرا عي مغالوي كودي ساعدو ننكاس هايينو النقضة او وناك السوغة ميا اللادا ننك يقموروا وصيرك ماليا دينو غسي قلمو ميا اللادا هاي شال ننكاس ميا اللادا هالك عدادو هالاقا قورو نمتو دبلا حتى هاي ماانتا هالاقا قورو جيركا كودنكي سانية موحا اللادا ننكا ساع شرس مييي وانا وليك كرهاليين قبحين مدى حوين شرع دراها كون نقضة دمج جوغة ساعدو ما اللادا وكان الكواس نمان كولاس على وعيقة حد دير نماشي قدام بيدو تجي فرسي دير البرنامج وحال قفك هدو عليك السؤالان كويدي نندي دبلها التاقينة يجي وابتان رباء شعبا كنت نجيساني بريمر قاتبا نول نقنية ننكي أحمد غورغور ساعد ودي دي إنا نضيه سدية تنجيرا أو ساعد ومدحويناها قلمودو شرعي لصد دورتا إنو على دمر ودي دي يقول أولادتها قناء ديارتها أسو كريساني مياد إلا هذا الساعد هؤتنا سلانو وحوقي حنيها وكو قبصر دولك هلو وتناسلو ودولد شرع دردها هلال شقيمية إلا ذا ديو ساعد اوكي تاسو هاكا يتوابا ساعد ولدو عبشان مركب يتغاد ويا اما دنت قلم دوك سيريا اما دنت قرغور سيريا ويا دنت قلم دوك سيريا ونكاس بل افكو وحكيري قفكن وحو افكا كان عمد على عينا قلوبتي سواعا كتير اله باهو لعجنا انسو نولو اروي يود كده أنكو بس أنا ده مايو بالكي أهاي وحن نال أو أكون يشيسي على قصة مايا دي ماسك على الجرايو وأو خبتنا والعركة سعد وأفر تصنع هذا الرجال ونكس ودول قات أو تاجرة إلما هذا الرجال إسكو هذا الله من نقولنا هذا هو أول الله يرضي الله ويا واحد لقي سمرك واحد إيش أكتا هبر قدر نمد إيه قد يد ترى في حد بحيل يسين أشل الجرين حقيقة تمت وهاي كتبت نيو هارت سيدي إذا برنامبا نحلق هذا الوجه هاي بس حلق يا هاي ويا حلق هذا الوجه ساكي قرقر معارض كستو هالغو هادو لكن ديك ما كستو قلمو دو كميلة واتيك راه لكن شلبه وستيك راه عاس مقرد ايه هاد نوح وستيك راه ساعد سوكوما يري ساعد وحيسا ميني وحلي قبل نمو اي لاتك كالدير يهين يموجينيان oo ninkii shalay dibka ku hayay xoolahoodu qalayaan say u tusiyaan aniga laakiin hadan caawa soo qoro inkastoo nuga saleeban inay rag wada yaqaanaan oo hadda aysan aan isku duubayn hadana shalay markii xaafri saleeban wax ka sheegay inay laayga u saal jeey loof sifaa hadan hadda caawa wax ka sheego nin reer muusa soo boodayo oo reer umar oo dhahayo ama reer qalfa dhahaya qorqorbo wax ka sheegay hooyada cun أبصاصة سعد حنا الله نجابة عطان هو لقي سعد يا فير الداهر أنا بدو كذا سوون كذا لقي سعد يا مرقوا عوي مو حي اللي هذا هاي وين شرع الدراها فرماجر عن شرع الدرا كودينه قرقرنا كتاجرنه هذا رسول نيكا سعد سلران يعير خبير كبار كهذا بس كانوا دولة بشي وأنت
saad wax dheerad ma haystaan ay wax dheerad ma haystaan dib wax dheerad ma haystaan daahiro waxaan ku duuga list faquuqa amerika joji may ana salaama waa jecla waxba kama sheegay salaama aniga laakiin waxa weey shalay fiiri waxaan sheegay micnaha farqiga u dhexeeya shalay salaamaan go'aanka iyaga lahaa ee cadaadada loogu diiday xaaf loogu diiday saacadna maanta iyaga leh go'aanka loogu ogolaaday qoorqoor inuu mar dhulkooda saad gobonimay sameeyeen markay soo dhaweeyeen ay u tanaasuleen aniga boqoli aan isku qaadanaa ma dagaalka dib ugu noqonaynaa maya anigu waaba qabay fiiri in la soo dhaweeyo arka dhulka sacad degan yihiin oo xool loo qalo anigu waa qabay laakiin anigu waxaana yeelaynin hodan waxaan iga dhaadhicin weligay way ogaa doontaa anigu bacbacda kuma qaato sida fiqina nin fuud maahay aniga meesha geedkan ku dhego geedkan ku dhegaa la igu yimaadaa waxaa laga rabaa mucaaradnimadaada mid wax toosisa inay noqoto mid wax dumasinayso noqon ko maanta ujeedaa habar gidir dhibaatadaas jarabaan ujeedaa iyo cayr wax ka dhex taagan dagaal haysto koolcayo waa midigteen magacii midigteenna waa daahiro hal mid alee maanta ugu dadkaas ilaahay ka baq walaalkay tahay mucaarad ani mucaaradnimo kugu taagas laakiin mucaarad wax dhistaayo noqo mucaarad wax dhistaa waay ha ku jawaabo ninaa soo gala qadka ninaa soo gala qadka reer xaaji hasu ku jawaabo dagaalka saleeban iyo ceeb tahay yaabaabuli waa kuwa soo maaha ninka liida qoorqoor soo ninka abaabuli ilaada walaalo tin wax abaabuli allah yacla an qoorqoor cid kala maahan waa tin ninka abaabuli dagaalka xataa ninkii kasoo xataa dhihi waayo waa ka xumaha dagaalka hala jooji ninkii u qori waayo dadka waa nin ugu talagalay in dadkan islaayaan waa nin ugu talagalay in dadkan habar gidid ay ku kala tagaan meesha waa nin qoorqoor waa intuu jiray maa dhaxda xiranno idaacadaha ka hadalno oo meesha tagno oo dadkeena kala ciishanno qoorqoor waa hal qof hadaa nin fiicanta adiga afay ma ku jiraa afay ma ku jirtaa in laiska dhicay qoorqoor liidaa xayeed runta loo sheeg liidaa qoorqoor ka leero laakiinse dadkeenaan kala cishanno salaaban hadduu naga dhammaado waa dhibaato sacqaceer maya anagu salaabaa dhimasho uma rabnaba salaabaa dhimasho iyo inay wax gaaraan anaga uma rabno annagu hal cadow waan leenahay cadowgeynan waxa weeye waa ninka farmaajo leeya xasan alkheyre annagu cadowgaasaan leenahay ka labaadna waa shabaab midnimada habar gidir ka shaqeeya qoorqoor ilaah baa nasiib kugu riday an waa nin walaalkee nasiib looguma ridin nasiib looguma ridin qoorqoor sababtoo waxaan waa sharci darro wax sharci darraa haddii kale aan farmaajo taageerno oo waqtiga ha biirsado war dhegeysaqadaahir waa ku sheega meesha dhul lagu sii nagaadama jooga qoorqoor murdho aso laba la xididada wadnaa saddex erahinaasa kasoo carari doone iska dhaaf maasha gal mudug oo lacag la ooaniga halaysiiyo haye waxaa isoo gashay qadra isoo gashay qadra haye asalaamu calaykum horta waa ini salaamay kulligiinba dooda horta ma daawanaysa mise ma daawanayn waa daawanahay brograamkaada codkaan ka gaadiya waa daawanahay waa kula socdaa waxaa weeye qoorqoor inaan dhahno sharci darraan ku taageeraynaa annagoo habar gidile farmaajana aan dhahna ma biirsan karo waqtiga oo haddaw sida qoorqoor iska qabsada qori ku qabsada meesha waa shaqeenaniga warka laysiiye adi isug anigi dhegayso haye waxaan ku leeyahay farmaajo waa madaxweynihii soomaaliya way farmaajo ishaan ka wada aragnay waxa uu sameeyey taageero dambena soomaaliya kama helaayo waya qoorqoor waa nin reer galmudug ah maantana wax allaalay wuxuu ku dadaalahayaa inuu isku keeno 11 qabiil oo meesha jooga habar gidirna waa inay garab istaagaan ay soo dhaweeyaan waxa la yidhi agoowe wax hore u dhacay ya mar dambe dagaal waxba ma tarahayo meeshaadiga marka qadradu waa ka caawa adiga marka waxaad leedahay qoorqoor inuu qori ku qabsada galmudug inuu shalay ka shaqeyn weyso dowladda galmudug haddana oo qori aan ku qabsada doorasho ma rabo yidhi micnaha waa ku taageersantaha laakiin farmaajo inuu soomaaliya qori ku qabsado kuma taageersanin maya farmaajo qori kuma qabsan kara fiiri inta maanta uu sameeyey dee qoorqoorna kuma qabsan kara markaa h
خبر يرورتي دقي سابر معانو دقي سو ها فرماشو فرماشو وحلقصو دويي قعم فران يرحمة وين إذا جيسو فرماج وناك القصة دوية وقام أول فائدة من دكة دكيو بعدين. واي. قارقار وحكة استبه كوي ماتوا هبجد المعارض كذا يمحافظ كذا عيال السيء كرسي قاس ديار وحوية إنه سكوك كانوا إنه بيسوق المدو وإنه القصة دوينا. شو ديار وحوية إيشك ديار سوية أنا عارض بحط قناة أهم على الفقه محوك قبته وأنا عبد الله هو وجفته دكتور جزاي محوك قبته قال مدوب ديان كلا صوت دوت جلسور بندير اللي قال كأيو إيه سد حيلي نور كاس محوك قبته أهم على الفقه من سكول بوك هذا الشيء سابر نور محوك قبته وأنا سلاماني إيش هيك إذا كان هيا نقول دي كنينا إيه دول مديرو دول مدور تا نارقنا يلا حقادنينا مايا إذا جيس دول ما رجعوا وعسوبيهن وهبرتان أي مارك تيسو أختن ويا قدره ويا قدره دستور كجل أوكي دستور كجل مدوك محل اسمه مالس كتورة مركة هذا دستور كلو بهنين دستور كجل مدوك داير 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 دستور كان محل لو سمي حضو نكان ديدا انو دورا شغل او دواء اي عبد الله رتتم بقيو اولي فرماجا اي وتا انا ما فرماجا ان دستور كان او ويسا دستور كان دمان سميسن اي وخي ان كسو خولي حوق بيلن اي ادي دغالبا دغالبا ميا ميا فرماجا بو تقرقر انا بعد كو شيك هي وحاسي واق ورما دقيسا دقيسا ميد بحاود بيكي ما انت لسيو وذي عمر امو داير لكي تليفن كالواسة ودريو لي عمر امو اليو قرقر حمر هادي لها ماشي لو ولاك شغين ما وين انا حمات لك شغين قدر عاوي فيري ما انت ويرح وين او بوليسك ان بسو قد كجرة ايوهي قد قالمين او سمرهب سقال قفا كل متي ليه قفنا واخدها وعنتي وحان ليسكو هستي عن شورتا لو سمرهب بلوسكا قاضاية إنه بسوكدا قاضاية إذن كاسو هيك أمر قاتان حجر ما اللي هذا إنك كان المهان تبحى اللي هذا تريها بلوسكا إفهد ياسين أيك أمر قاتان أو فرمادي كأمر قاتان أي قرقر قرقر كما أمر قاتان مركا أنا هايديهن فرمادي إنك أسكا لما الشقيقية هايديهن صارت وقوقه سيستم كا يرويقا لغنى صعداء قلدا ولا اللي بتسكت ولا بليس عن شور بخادي كران وخادي كران بليس من الشبالة او قبل كاكترسان او كونسولار كاكترسان ايام خادي كران حبيبتي ما اليد قادي كرتو انا ماشا كيمت ما كوالي صوالي كوني شبجغي بوضة صعداء ماشان وسارد ما اليد شرقيا لعشور قادستا من الشبالة وسارد ما اليد هوسكتا شلايا وعلى سقط سعد السلامان يا عير محل ورقة هذا هدي داي نكي إيمانا يا وقالنا يا إسبارة دكانا يا نكي مت بعيدا هذا عشورة يا عشور كقالة يا لسمرين بقول محاو مركا مركا هرم مركا أشيء جيسو إلا ذاي قدره هرم مركا أشيء جيسو إلا ماشي هرم مركا الصعود ضد بالهش سينية وهذا داعي ما هس مركز تو تري أحمد قرقر سعد واسكت دري أو جف جف وقول كل ماي وسلامان سعد واسكت دري أو مريحان أحد يسكت دري oo qol kasta oo la kulmo oo meesha lahay balacad oo dhigay oo wuxuu wiri ayaa oo dhagax dhigay oo halkaan dadka u noqonaysa meesha uu kala wareejinayo
او مريحان يا سليمان هو بسوس التمانتا مركز دو كو قبطي او هبي مركي تجين ايه نيك ده هاي شال الدور ده قدر انو ديسايسو اي قير هاي واتا اي فرماجة الى السعودة واي شاكيز كسو ارورتي لعك هلا عروري ها برقدي هلا قاعد ده كده لغو ديسو farmaajo oo dhagax dhigay saddex يا لسيا قال مدو بعد سيسد حق العكت لك يا العكت النار بقى اللودري شروع بقى اللودري ابتغي تيبا وين ابتغي تيبا وين وحو يري ابتغي تيبا وحو يري هو يلي اباهي وحي كالتقين ايوه اسكوها دكت ده هبيا لفورا يا يلا مفري حضنا حضنا برتي تاعنت والله وبالله وطلاه مك الى خدارنا inu san ahmed qorqor wax uu dilan mooye wax uu mushimo mooye wax uu miday ay sa jirin waxaan arinta lo bartamaya dhageysa waxa lo bartamaya waa xildhibaano soo baxay inuu u qoro qeyre iyo farmaajo iyo fahad iyo inuu qoro fiqina fiqina fiqiga sabirna waxa ku fashilmeen federaalka ku fashilmeen adiga hadda هل بيل أكل ما روقه بتد إلا دارش كوي لما متشوبته وهم كوبا وهم جور رهيو أو لديسة هيو علاس كلا سارة هيو أو إنفستمنت كلا ودكشنا هيو وأتكد ده هبيع هذا جد القوام وإكو كارتة إن أتكد ده لديسة طا إن لنا كلا تشم إم حان قبتها أمر القدر إم حان قبتها إم حان بالقبتها سليمان يا عيراس دمينية سليمان يا عيراس دمينية إذا كنا وسود بروس كاردوس مرنح يسكون لينية سلامان إيه روسيا حسين مريحان أستمينية رجل في يوم التقانة عبدالله يسوى الصعوده يفرلي إيه وقرنا أستمينية داتك هو أسلايين دي واحد كده حيا نسلامان وحومق لي نسلامان وحومق لي قرقورة مدحوين نقلس صويا عين براكة نستنوك عين عليا براكة تاكل لي هاو دوانيني ولس دل ولس لي والله قوقعي يبقى دورك عكري أفلاتني ما كده بطي قرقر تعسي كما ديرن وسيرك الشقه دي شقاله وا دنتي قرقر تعسي حتى كما ديرن انا وا كو دعينايا انا وا كو دعينايا ميكان كل بده ما بيستنى وا كل كان ماشى ترتن يا قبل لا بلابن هي رجل مدوغا ديار هو هي لا يستنى قدرت قدرت واكو ها بر قدره ها بر قدره ها بر قدره حكمت با وحي ترادا قرانك الف كحماده البحر كما هاغاغو وحي آن لغو دقين دستور کا او قران گل مدو ايه كان دولد فدرال کا اي سوماليا جمهوري دو قران با وحي آن دستور کا حب کا نظام کا اي دستوري کا اي دمقرار دیگا آن لو مرين وحي کسو بحباد دي بوي نقران وحي نقران اي مانتا شاقا اي وسالد دا ماليا دي گل مدو لهايد اي اسكو قب سيدان بلوسكي نو سوگود دو اسكو لايان دو سبرب لحده دا وي وح كسا سرع دناتك سعانيا waa la shaqeynayay oo la rabo in la dhisaabo waa nidaam darradaas waa هذا شري القيتي ما واحد ما أنتي كده أنا يسين قرقر أو نين سليمان هو فرحة إنه مركو مدحويني قال مدو أن هاي القرى كوكب صدي أو صابر نورو أبتجي سنتو يرو أو نين فرح الريح السية أو يرادو لما وسيرود بس كاتو صاري وسيرك نجس وسيرك دكده نجس وسيرك دكده هي كلو ما يسجى كو حيان كيرا أو مرسلة كديكو ساعات كده كده لهانا أسوح وحبك السين يا ما تقدر عندي أنا يسوي عدالة إنه وضي فرع إنتو سلامان أوكال أي أحدو دشامو قبيل وين فيني دشامو قبيل وين الريحة السلامانة
أو إذا هذا وسير كبي على اللي بي على بي على محيطه وده بي على. وسير حب وسير كحجينا هاي سنسبورتس أو أروح هاي وسير كحجينه. وفيري حاف مركوها ليش حاف مركوها حاف مركوها مركو بدحويناها وسير كمال الس هاي. ما هاي. يا. ما هاي. سوق كأنه مركا. إنه حتى وسير إيه أسي واسع سوق كأنه. سوق كأنه دشمي إنه وسير كا. وسير كا سلامان إنه حتى هذا وسير بحسين إيوه. أو دشمي صي. محوسي إيشك؟ هذا إيشك؟ هو وحبك على قسمه إنه وح الساعة سي قرقر شك أو وح الضشمة سي قرقر شك. وروح أصدق. كونترات بيل. ورقارقار هادو هلو مشروع هادو مشاريع هلو افعل واي هادو مشاريع هلو نمان او دينك قاطو او سلوان هو فرع هو ريم موسى هو ريم فاتح حسين ايا ها باش انا مال او اسرع او ادوك على كدكتي ده محو اسي وي من هدك ملاهي مركو سيراي وسيرك ماريد ده محو اسي وي محو اسي وي مركو فرح سيراي وسير لما وسار مركو فرح سيراي اصول من فرح او بتحويني اه مركو من فرح لما وسير سيراي محو دشمو سي وي أسأل يا حكومي مركل يا سعد خاصه قوه ودو مركل يا هذا
هل جفوا كبدا وحالة سيه حلي بانكي إيه وحالة سيه وسير دوليه إيه وحالة سيه حقيقي نوصة مرهب هل كان لوحالة سيه وسير كفدرالك وسير كي متقعنا أقل مدو إيه وسير كحيانكي أيال اسكو سيه وعلا واني مغوالا أفرتي كان لبناك على الطور معاك إذا كان إسا لما أنت لنجي للمركة والتالية لما أنت تجي جنات تالية شو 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 قدر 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 تلاقو قدر تلاقو أرين كلام كوشيا يا قدر تلاقو ماشان وحاي هالدجان كان دجان أهل الصين والجميع وها قارقار هليس ما أنت واحد تاجن قاتل دجاره وإذا خبت كل هذا تريوه أون الشباب وشلا يسوير هنيك ويري هبر جير ويري تنجيد دقت دقيس أدوه دقيس اللي بان شو لقى الشباب ها قرب تاجن واحد قرب تاجن عمر شدوا الشباب أحمد مع اللي فقروا شلا مسكح الشيخ شريف هو مع حكيم تهاي دب تاجن ما فهمتي ما صلاة وشلا يقولوا إل قراء عي مدى الفيح هو قراء عي وليس أو حس شيخ السعودية قد مجيد هالجوجة يا أبشر بقاريو على الشيخ ماشى الجوجة صابرو على الشيخ ماشى الجوجة حسن معلنو على الشيخ ماشى الجوجة وهابيو ودنا ماشى سوطك تي واحد قربت تاقينا وهابيو آوي أهل السنة دور كوري دورك أهل السنة آوي تكفير كده اسكول الله دي كفرتين آوي دورك أهل السنة آوي سو أهل السنة سو ما أركي سو ما أركي هذا كأنك أوطة مركو اللي بشر كسور ريو قاجد تجار كسور ريو أو كسور ريو مع المهدي سلامك شباب بوها أنا وسودا أبتياشة على هذا شكتي إنه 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 عبد القيد الملالي هذا شكتي هذا أبتياشة ولا ما يصير ما راح قرص عبد القيد سو ملال ما دلال حتى ما ملال سو ما عبد قري يا كقب يا عبد عبد عسك دنتي سموه دنك على بكمه الله قولت فرح قولت قولت فرح جاءوا أوري قولت فرح جاءوا أوري قولت فرح جاءوا أوري واحد طاي رك لكن رك رك ما دارم بقول ها إلهي القرآن كيس تضوجر بكو علني هل آيات أو كمدا أيو كو علني تضوجر صغر لها عدالت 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 آنيك انتان قور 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 عردي كو تاغير إشان عدر فرما جم الجيد كرو هل ديك لأ وحان نقول يعني عدالت كفك أو آنيك هل كحبو وعلكت بقول عدوان لأنو ببال حوي وليك يعلمو يا عدالت ركب الشقين إلهي رسمك والله ولي عدالت مو ولي ابه وما احن عدالت مو عدالت در هذا لو حن كان شكل جادو مجر سياسي وقبيله الشعب وقبيله هجر ما انت انا وحن امس سياسي انا وقبيله مجر انت هاي سنه وا اسكو قبل اسبتال قبل اون قالها اسم او كامل واحد
قال مودك ما معارضة يا إنك ما قاعد بحياه قالوا معارضة قال مودك إيه نسنتوي قرحونا تان ربا إيه هذا إنك قرحون منك فرح يد الشماء وسوسو منك فرح يد الشماء عدالة فلوي أيان كع مصان تاجرة I'm going to go to the house. I don't know what I'm saying. كيد شمعنا سي وسير كبي أدا سي كاسمية عدالت يوم النمى هبر قدر كيني واه فكر كاس نفي عم بات الله كبرك يا مكا نفي عم بات غيرنا الله كسي وياي انت عم كسر قبقبين الضادي وحاملين يا ان حساب بدن قبطان ان وحاسين يا وسير هذا الشراء يو قدرت واقي ايان سين يا لبكر مدود ان استوسو قبقبين برامش نوسو قبقبين I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
inuu qalab ku maamulo annagana waa isla wada qirnay laakiin maanta madaxweynihii noo waaye cid noo dagdalaysa ma lahan caawna haddaa ka dabalaalaadno waxaana leeyay ku isa cabsi aga dabalaalaado wiiki meesha raaxad salaamaan aan inta gaaro u jecelahay waa dalkay waa walaalahayga wixii xaabshalay ku sameeyana waxaa ka fukaan waxaan joogay ayuu ugu difaacayo oo qoorqoor dhagaxyeenayna waan joogay cadaado oo xaafi ugu difaacayo taasna waan joogay taad leedahay waa u diidana way jirtaa waa muddaci ka dho marka isku soo duul qoorqoor waxaan leenahay cadaalad u samey ummadda dadkana waxqabada laga rabaa asagna haddaan garbiisa la istaaginin ama saxaafad lagu istaaginin ama dhaqaale lagu garab istaagin ama waana iyo duco lagu garab istaagin wuxuu qaban kara ma lahan galmudugna meel dhib badan waa runta hadaan ii sheegay qadra iyo daahir labadiinaba waa intay aqoon badanahay galmudug waa meel dhib badan waxaana saaran aniga xogta runta ogahay green red line aana saaran ma fahantay red flag aana saaran hay-adaha dhan ma yimaadaan hay-adaha waxay kaala shiraayaan gaalkac iyo kaala imaanayaan ama gaalkac iyo hotel ku yaala lagugu ballaminayaa buusamare imaamaya galisor imaamaya cadaadam imaanaya because waxa weeyaan waa wax siyaasad fog waaye ana caawa wadankaas aad iiga degayso siyaasad fog waaye may maqleen waxu baahan tahay galmudug dib u xoreyn dhinaca beesha lixaada u baahan tahay marka haddaa annaga maalinka si toos udan waayahay igu jira habar faadumana way soo wacaysaa habar faadumana waa ka qaban doonaa ninka dudub la-aan sii gabagabada ninka dudublahaya dadkan oo international communitygana hadda habeenkasta iscaynan isaysano warka waa loo salifa waan loo fasira waana loo geyn haddaahino marka hala joojiyo wanaagga galmudugna aan ka shaqeyno intaas anig ku dhihi lahaa waaya labadiina waa mahadsantihiin waaya haye habarata ee soo wacaysa ee galhaye daahir horta waa mahadsan tahay waktiga aana siisay maamada oo maama katara soo maahan maamada dambe hadlaysa waa gabadhii wasiiradda haweenka xaqluusaan galmudug weeye abar faadun maxamuud waa kaa qabanayaa maxamed igu jir waa kaa qabanaya haye ninkaa soo koob taladaad ugu dambaysa aniga waa soo koob aniga maamadaan ku raacsanahay daahirow wanaagga aan ka shaqayno aana taageerno afarta sano niyahow cadowgaa badan jaanisyaa nagala raadaa dekedaa nagula dul dhisaa meelaan wax ka dhoofsanna malihin wadooyinkiiyaa naga xiran bahalkii ahay dhulkeenniiyaa balaaya haysataa af oo aana aqoon ku hadlaysa boqolka dollar haddaad dirto soddon dollaraa lagaa goosaa ninow daahirow aqlugu ha shaqeeyo walaalow taageeranana ha ugu dadaalno ninkaas hadduu hal sano ama laba sano kadib xumaadana mid kalaa soo doorayna annaga dhamaa waxbaranay annagaa isfahansan sacad waa nimankii galmudug biciyey waa nimankii dhisay shalay ayagoo loo diiday cadaado ay maanta taageereen ragaa iga soo tegay federaalkii u malaymaa fiqh inuu saaka meesha sumeeca ka raadaa waxa uu ka raadaa waxaa waaye war meeshaan sumeecaddee niyaa ku dhuntee kor usoo qaad marka niyahow daahirow galmudug saaka meelay taagan tayeysa adiga kugu magac yeelan daahiraa af iyo adib ku dulshay yaa lagu dhihi niyahow intaasaana aga baxa waa mahadsantahay taa waayahay qof ugu dambeysinaya habartay ayaa isoo wacaysay oo iga qabo oo ila dagaali doontaa haddaana ka qaban qaanlaha xilligan oo kale marka waa inay saddexaasaan dhahay ku soo waxay laakiin habaraan siinayaa janiska habara doodaan ku jira mala socotaa war dood baa ku jirta haddaan ku caayayaye dooda wax iga dara haddaad dagaa haye ku soco ku soco ku soco life shacabka ku baqlayaana ku soco horta qadro aadan tubaaka iyo ilayl kayta iyo adiga iyo inta ku jirtaba waa salaamayaa 14 boqolka way daahirow waxaa soomaalidu ku mahmaadaa duca dhammaanteedna waa dhurow habaahna waa dhimo sacab amaal aan qoorqoor geysan nimankan nooleela wawahan ay geysan saleemaal baa sacad geystay saad u sheegta xoolihii baa loo qalay waa lasoo wada dhaweeyey asxaan badan baa loo sameeyey kabaqaadnimo intaan ka badan qoladii kugula talinaysana waa diidnay waa qodob qodobka kalena waxa weeye galmudug haddii la dhaliilo galmudug baa bi'i mayso way isdhaliilaan maamuladoo dhan qoorqool dhaliishiisa waa la sheegayaa wuxuu galabsabay baa miiskaa u saaran wuxuu sameeyey baa miiskaa u saaran
maalintuu inta mudahareel haya uu lahaa arsaan yeelay day 18 biloodan xaas xaniyaha ku dhagalay arnaday arnaday dadku waa wada daawanay salaamal waa daawanay marka joogna labadii dal anagu galmudu dulin mayno moodiga maalna waa la daba joognaa waa la daba gallo adaaba sheegay hadal adaa dhimay xoolahaagii maalkaagii adduunkaagii dal waligii aan la tagin oo cusub oo uguba in lagu soo dhaweeyey oo lagu sharciyey lagu wanaajiyey sama fahminin ilaa yiri war shilinkaaga deeyso annaga shilinkaaga ku siirayna amaal uusan gelinna in loo qabtay waa ku feermo laakiin rag baa hadda sida siciisiyadiyo rag baa muxuu ahaayta xoogaa yaroo wuxuu u sameeyey wada la maro dan qofka adiga maanta ku dhaliilaya qatra aadan tubaako maan dhawaan ku duceeyo cabdallaan haye cabdalla wax la ilaa ma jiraaniin waxaa weeye cabdalla kaama xigto habar baa ku keentay ayada rooday baa keentay dan waa la dhaliilayaa dowlad kastaa la dhaliilayaa maamul goboleed baa la dhaliilayaa wax kastaa la dhaliilayaa dhaliishuna way furanta kulligaya sacad oo dhan marka qadra aadan tubaako waa habartay haddii habartay faadumo timid marka laba habar yar adaa ka daa weyn ku hagoogatay aan ku duceeyo aan ku duceeyo waxba kama jiraan qadra waxay sheegaysa galmudu dadkii ku soo gaabay waa annaga qadra dariishaday halkaa kasoo garaacday maanta qadra ifaan qaadaya albaab furan bay qadro baa laga furay soo furatay daahir hadal adaa dhameeyey saacad horta wax ka sheegmay alaa ka dhasho waa soo dhimano waa soo daalnay dal ila qaarqoor ma kare xataa magaciisa ila waa isaga fiirinaynaa ila wuxuu qabto baan ku eegaynaa kabahana ma u wada qaadayno kaba qaadna ma la noqon yaqaano waa wuxuu dhaliilaya waa la dhaliilaya wuxuu ku fiicnaadana waa fiican tahay waa karnaa marka waxa weeye aan koo duceeye ma jirto kabahal inta nin baa yidhi sawir baa la yidhi hooyadiis ariga u raaci jiray markaasaa waxaa la yidhi galabtii war maa guursati markaasuu galabtii soo dhawaaqa hooyo yanugu doobeeyo doobey waaye marka intaan kabaqaad ka badan tabar uma hayno jaaniska kalaa nisiinayaa gala waa yahay ninkii ina dhigadhigana wuxuu iga soo wacayaa isagana ingiriiska aan kusoo gabagabay ayaa dhigadhiga haye lee waxaan ku salaamay daahirow daahirow maamooyinka iyo dhammaan reer galmudug waxaan rabaa inaan ku cadeeyo warka kaliir uga dhigo qoorqoor qofka uu yahay waaya codadka hadda aad aragtay aan soo dhignay oo sheekh shariif iyo farmaajo intaan kuma eko waxaa ku jira qoorqoor iyo cabdiqeebdiid iyo farmaajo waxaa la leeyahay haddaba reer galmudug dhagaha fura qoorqoor cabdiqeebdiid waxaa lagu yiri yaa sacad xubka ka dhigi karo wuxuu yiri aniga sacad ima aaminayaane fiqiyan wasiir hala igaga dhigo fiqi wasiir fiqi ayaa wasiir looga dhigay waana ujeedkii fiqi xubka sacad uga dhigay taasi waxaan kugu caddaynayaa codka oo kaliir ah farmaajo iyo fahdyaas farmaajo qoorqoor iyo cabdiqeebdiid oo u tashanayo beesha sacad waxaan soo dhigaynaa ilaah hadduu idmo codka sheekh shariif codka xasan shiikh iyo farmaajo markaan soo dhigo muuse biixi kadib ayagaa ku xigo ballan waaye ilaahay iyo shacabka galmudug aan ka qaadnay qoorqoor ma ahan nin awood leh nin galmudug ama tartan oo usoo galay ama madaxweynenimo ama nin u aqoon ama waxqabad leh oo beesha reer galmudug ama habargeyr ku abtirsado nin wax u qabanaya maahan qofkii aaminsaneen waxaan siinaynaa 1 week in uu kusoo baaro arrinkaas annagana waxaan caddaynaynaa sidaan farmaajo iyo sheekh shariif u keennay inaan u keenno cabdiqeebdiid oo dhahayo sacad ima aaminayaan fiqi hala igaga dhigo wasiir wallaahi billaahi tallaahi cabdiqeebdiid ayaa fiqi wasiir ka dhigay waana haynaa cod taasaaba naxdin kalaa waa la hayaa codkooda kaliir ah daahir maya sax weeye taasana og sax weeye taas hadalkama yaallo fiqi in cabdiqeybdiid wasiir ka dhigay hadalkama yaallo waa sax weeye markaashabare sharafdhimate haddii fiqi cabdiqeybdiid waxa keena uu yahay de waa cadow
هبا أكادي نينك يريد هاي رقوة حاجرو بروبوغاندك السمية اللي يريد الشيخ شريف ايا عدكت بفرماجو وحان بلان قوكالني نينك حضل كاسكو هاللي بيج كي سي ويبسي تي سقوصو قري اللي نها يأمين عامر 3.5K او عدكي فيديو فرماج ايو ذاقي نواهينا بحاد كشيغة يسا ايه تابل عريقة فيري أقول أنا هناك عبد الله وتدبات ليش كيران بس عبد الله هم يدا يساعد أردن فريسة يقفل كيس هو يدود بان عبد خيبدينه وسير ككان دي نبدأنا لصو مري وعدان أوكي مركا فقي مركا وها ويا إن فقي أسوينا برسو هذا إلى ما لوني بوها ليه قرعة أكون أنت أسوينا بارتي قرعة ينو كون أنت الرواية وما تغنى أسعان لو مدي بني dibki saleys dheefinayee waxaan rabaa inaan ku soo noqdo horta waxa weeyday waxa weeye een nimba yiri baa la yiri waxaan een waxa la yiri naagtaadu aad tiri wax isi iyo walaalkaayo ihi la tiri alla ka qaad baa la yiri een waxa toban jeer ka hadashay ninka la yiraaqo ee qorqor iyo weelan uu aan dhalo abdiwali la yiraahdo siganay waxay u ahaayeen staff maalin meel magac leh baabuurku kula banjaray oo xabadi ku dhacday qorqaar waa wadi aqoon waayo cunug aan dhalay baa waday oo yar markaas 14 jir ah baa waday baabuurkii waday iyo dan staff siyaasad hadda lagu dugsaday inuusan lahayn waa la ogyahay in meesha qorqoor la keensadayna waa la ogyahay laakiin haddii xataa ma taqaanaa waxa la yidhi nin barxaday wuxuu ka baqay isaga waxa maanta saacad ka baqay oo hadba meel uu kula kalkalkalkab u lahaa iyaga ma anigu nin aan calooshiisa ogahay ma jirto laakiin anigu waxaan leeyahay wallaahi inaan beeldii sheegay qoorqoor waxa dad baa watee dadka wataa meesha ay ku soo fureen galmudug baan ogaanaynaa daliishuna way soconaysaa daa'in ebedel asratu waa koyna maandhow aan ku ducay maandhow anaa ku ducaynaya toddoba siqi baa anigu joogaa qatra waxay joogtaa hal siqi kaliya bay joogtaa toddoba siqi anaa jooga waxaan joogaa siqi cabdilla siqi muumin siqi cumar siqi aybakar caagana cabdalle anaa ku ducaynaya wadaliishaas salaam calaykum bas wey habar waay furata caawaay furata allah ku furto daahirow ha reer galmudug badanaa waxay dhahaan beesha sacad maxaa maxay mucaarad u yihiin way beesha sacad ee mudug iyo qoorqoor uga soo horjeedaan horta nin ku cabdirsado sacad oo galmudug madaxweyne ka noqday oo hal sano si toosa u dhammaystay ma jiro sanad markuu wada ayay khilaaf ku bilaabaan sanadku kahigana mbushina kaga keena marnaba annaga ma dhammaysan saasoo tahay annaga ma diidanin nin saleemaan ah ninkuu raba ha noqdo laakiin qoorqoor caddayntiisii iyo wadahadalkii isaga iyo kayre iyo isaga iyo farmaajo dhex maray taasi waxa uu campaign horta isagii farmaayo maya doorasho un hagala adiga hadoo qorqorro madaxweynaha galmudug la noqdo doorasho un ha u soo galo laakiin qabqab iyo indha cadays iyo sharci darro waxaanan farmaajo laga yeelin si laga yeelin ma isdaba ordayso laba ujeedo waaye haddeer qayre wuxuu sheegtay inuu xanuunsan yahay tiro ayuu wuxuu u aaday qadar tirada uu qadar u aaday afar maalin qadar uu fasax u aaday afarta maalin ismay arkin safiirka maalintii afaraad miyaa uu arkay aroosuu galay gabar majeerteen ah ayuu aroosay ayre aroosuu ku jiraa gabar majeerteenuu aroosay xaaskii joogtay magaalada nairobi joogtayna way ka maseertay oo way xanaaqsan tahay dagaal khilaaf dhex maray sokorta ku gacda darteeduu la xanuunsan yahay wallaahi billaahi tallaahi waa too baari kartaa kiiskaas khayre aroosuu ku jiraa gabar majeerteenuu aroosay wuxuu taleefoonka kula hadlayaa muuse biixi uu taleefoon kula hadlaa iriya wuxuu ku yidhi muuse waxaan rabaa nimanka isaag soomaalila ee jooga muqdisho inaad igaga dhigtid inay itaageeraan oo xildhibaanadaas inay itaageeraan campaignka puntland gabar ay ku darsadeen arooskana wuxuu ka dhacay dooxa waad soo baari kartaa taasi haddee been noqo wixii laigu xukuma ayaan sameynayaa waxay waaye waa masantahay qoorqoorna dhanka shidaalka iyo khayre dhanka shidaalka iyo qofkaasi farmaajona campaign ee wadaan marka ninka campaignka fudayn karo
ninkii haddii iska qaban karaan beesha sacad waa kasta haddii kale soomaa abdu qaybtiid marna budland ha geeyo marna farmaajo ha u geeyo beesha sacad marka nambarkaagu waa seef garaysanaya nambarka hawareerna kan oo doodaha aan ka qabtaan ku soo xawilaya barito ay qadato baakin oo soo gelinaya iyo hodan shire barito isdiyaariya barito aan si fiican arrintu u falanqayno ha socoto hadda marka horeysaan raba faadmo kood weligeed kaba ma qaadin qasra hadda waa soo waxaysa hadda ka qabanaya toban jeer baaba waxaan ku yidhi kabahaani aad ay u badan yihiin madax ayaan la wada saari kabaha hala kala dejiyo daayno 14,000 boqolkan ku salaamayaa kulligiina waa idiin wada ducaynaya hadda qadra ay haysta waa jiraysaa waa la jiri doontaa kabahana ma wada sidi karto ma wada nibaa yidhi doobeeyo dobe intaas kaba qaad ka badan hadda adigu waa caawaad oo todoba fuqi tirsatay aad tiri hadalkaaga hadal lagu dirimayo talada aad soo jeesaan ku dhaqmaya taasaa la qaadanaya ayadaa la qaadanaya meel xunna weligay cidda kuma furin weligayna waa soo dhibanayay laakiin wax aan ii cuntanayn baa jira waana ku salaamaya hooyo macaan hay salaamullah hay waayahay waa maqlaysaan caawa doodu way nala fogaatay raalli baad iga ahaanaysaan berito ayaan ciddaa sacad iyo sareebaan isugu keenayaa iyo cayrba dooduna berita ayay xiisad ay gelaysaa waa maqlaysaa laba gabdhood oo cabdalla ah oo mid 7-dhowr jir tahay midna 50-dhowr jir tahay ayaa labaduba loo fiirsoo kala jeediyey waa faadumo koore iyo oo 7 tirsata marka laga hadlayo cabdalle iyo qadra mataqaana aada tubaako waxa weeye gabadhii wasiiraddeeda oo maqlayseen hodan shire ilqayte ninkii siyaasiga ee afi waad maqlayseen wiilkii ina dhigadhiga ee aqoonyahanka waa maqlayseen sirta uu keenay iyo xogta uu keenay marka waxaan wax laga dhammaan kara ma ahan marka britan ka dhiganayaa arrintan brito ayaan ka dhiganayaa britan isu keenayaa faadmo koore qadro britan soo keeni doonaa dad qudacaana gabadhii faa'iisa ilka caseed waa raadinayaa birta dooda la googooso doona xogtan ayaa nagu cusub inuu cabdiqiid fiqi keenay taa hadday jirtana waa halis taa lafteeda masiibo ah daahir calsuxuudin leeyahay dabaysha geedaha marxuudin ciyaarsiiso way da'weynta dumar loogama tago waa dad yartaha dir loogama tago waa deeq badan tahayna dunya loogama tago dabayshuna geedaha umaruxdo inay ciyaarsiiso